بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يال هلكني وتلفزيون كدلس المقدشي وعن دين سوق بين يا شيكو ينكي يقدم بي عيارها يضو عن سيجارة وسوق تمال مهان شيكو ينكي حساس جاه عيارته يدو قصية أما نلش عيارته يدو سيجارة وقصية شيكدان ومدة سوبر ماريو بلوتيلي دبي عدي سقلف سن بربر كي نلش يسكون دعي وهي سي عيارة ديكو بد عكته سامين تيسق يجوز مريو يوجد هن دجال دي سي هلكي saaxadiisii kubada cagta ayaan ku falanqayn doonaa si gaar ah waxaan u eegi doonaa isaga iyo Jose Mourinho. Mario Balotelli waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu caansan kubada cagta laga soo bilaabay yaraantiisii Talyaaniga ayaa markaas loo saadaaliyay in uu helay mid ka mid ah weeryahanada ugu tayada badan kubada cagta Europe laakiin markiiba waxa muuqatay in shakhsiyadiisa gaarka ah ay si lumaysay ama ay si lumaysay taasi oo keentay in waayihiisa kubada cagta hoos u dhaco meel kasto oo Mario Balotelli uu ka ciyaaray waxa uu ahaa mid lagu qeyxay sheekooyin aan la jecleysan xumaanta iyo naceebka joogtada ah ee dadku ay u qaadeen waxay noqotay mid dunida ku faaftay laga soo bilaabo inuu dab qabatsiiyo gurigiisa ilaa dagaalkii heerka Manchester City uu ka gaaray tababaraha inuu cunaha qabto sheekooyinka aan la tirin karin ee uu kulansaday Mario Balotelli xirfadiisa ciyaareed ayaan soo koobi doonaa sheekooyinkan qaarkood waa run qaran run ahaantii waa been abuur laga sameeyey haddana dhammaantood waxay u muuqan karaan kuwa la rumaysan karo sababtoo ah waan ognahay oo waan fahamsannahay jilaaga filimkan in sheeko kasta suurtagal ay ka tahay dhankiisa dhaqanka Mario Balotelli. Balotelli waxa uu soo galay isagoo da'yar Inter Milan waxa uu la soo shaqeeyey Jose Mourinho waqtigiisii uu ku soo kacay ama ku soo kacaamayey naadiga Nera Azzurri maamulaha Portugiiska ayaa markaasi aad uu ixtiraamaa shakhsigan waxaana uu mas'uul ka ahaa inuu saaxadda kubadda cagta soo fuulo isagoo wareysi siinayay telefishinka CNN 2014 waxa uu ku qiray in khibrad uu ka helay la shaqeynta Mario Balotelli Jose Mourinho. Intii lagu guda jiray wareysiga daadiyaha barnaamijkan Pedro Pinto ayaa weydiiyey maamulihii Real Madrid ee waqtigaasi ciyaartoydii ugu dhibka badnaa ee uu la shaqeeyey. Dabcan sheekada si degdeg ah waxay ugu leexatay dhanka Balotelli markii su'aashan la weydiiyey Jose Mourinho waa uu qoslay isagoo si xamaasad leh u hadlaya Mourinho ayaa durbaba xasuustay sheeko qosol leh oo ku saabsan weeryahanka reer Talyaani si uu u muujiyo sida ay u adkayd in uu maareeyo noloshiisa. Mario waxa uu ka mid ahaa ama Mario waxa uu ahaa mid madadaalo leh waxaan ka qori karaa buugga kooban 200 oo bog labadiisii sano ee uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan laakiin buugga ma noqon doono mid riwaayad ah ee wuxuu noqon doonaa mid majaajila ah. Waxaan xusuustaa markii aan tagnay Ghazal waxaan la ciyaareynay naadiga Robin Ghazal tartanka Champions League kulankaasi dhammaan weeryahanadeeda ma heli karin oo way dhaawacnaayeen ma haysan Melito ma haysan Eto'o runtii dhibaato ayaan ku jirnay. Mario ayaa ahaa shakhsiga keliya ee aan isticmaali karay waqtigaasi. Mario waxa uu qaatay kaarka jaalaha daqiiqadii 42-43 meelahaas marka nasiinadii aan tagnay qolka labiska 14 daqiiqo oo ka mid ah 15 daqiiqo ee nasashada waxaan ku lumiyey Mario Balotelli. Kuma bedeli karo, ma samayn karo isbeddel, kuma haysto gool dhaliye kale kursiga kaydka, qofnaha taaban, ciyaar keliya kubadda. Marka aad kubadda lumiso, wax falcelin ha samayn. Haddii uu qof kaa caraysiiyo, falcelin ha samaynin. Haddii uu garsooruhu qalad sameeyo, falcelin ha samaynin. Mario, fadlan ayaan ku dhahay anigu aad u baryaya si uusan rooso u qaadan, ayuu yiri. Laakiin daqiiqadii 46 kaar cas ayuu qaatay. Maya, ayuu yiri daadiyaha barnaamijka Jose oo qosle ayaa yiri sax ha way dhacday kaar cas ayuu qaatay aad ayuuna u qoslay Jose Mourinho. Sida uu Mourinho sheekadan ugu sheekeynayo waxaad ogaataa in hal natiijo una imaanaysa marka laga hadlayo dabeecadda Super Mario Baruha Balotelli. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo Balotelli markaasi 19 sano jir ahaa, haddana waxaa jiray dagaalo iyo rabshado kale oo kadib uu ka sameeyey ciyaaraha kubadda cagta. Ma jirin toddobaad keliya oo uusan Mario Balotelli samaynin ciwaanada wargeysyada waaweyn ee isboortiga. Mararka qaarkood waxa uu samayn jiray
عوانا وناكسن يادو أو إيسا شكي كجرين تايادا دبيعيقة أه إيكو بدا عكتو وكلها شخصيقان ماريو أو أصول عياري قار كميدا ناديادو أقوى وين يروب سيدا إنتر ميلان مانشستر سيتي إي سي ميلان إيا ليفربول وعدالة إن ليرادو نينكا تاليانيقة وحبدا أيو غاري حرفة ديسا كو بدا عكتا إسكو دا عيادا إيا إذاي مها لحريرا قيانا دا دومر كا إيا كفزيقة وح عادي أيكا إيد حرفة ديسا كو بدا عكتا إنتي وكو قدو جري دادكا قاركودو حيو أركي جرين شخصيقة بدالي دونا لينال ميزي كريستيانو رونالدو بلوغي سيسو إفباحا كو بدا عكتا وانا سيدو وموغضي أبو ديسي قف أهاني دقالة قده إيا ديبت دقا رومادا كو بدا عكتا أيا هور جوك سيدي إنو غارو هير كيسو وفي عان إيا كو بدا عكتا حتى با شخصية سوبر ماريو بلو تيلي هديا داوتي ميت يلا با محادكو حسوستا قده هانا شاكة دا ماريو بلو تيلي أو دالسن تيفي نكاقي إماني سي انتا سنكو قبقبين يا نبت جاليو